Ay, mashallah, gorme lu bilay. Ani wa uga manta lo bilay, manta lo bilay. Ey, de desti. Ama aynati bilay. Sa uwezi, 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 o uwezi. Mirte teli. Yeti se luna stasime. Dad badan ay weydiiyeen oo asxaabteeda ay maxaa u guursi weysay, maxaa wax u jeclaa weysay. Fiiri jeceylka iyo guurka wuxuu u baahan yahay shukaansi iyo hadal iyo dhafar habeen dhan been in lagu dhafro. Anna waxaan ahaa qof hurdi jecel, marka habeen wanaagsan yaa akhi. Yaa aabbayee, ani wax kastee haddaan soo gelsho falo iyo loofa waaye, waxaad soo gelisaa ii sheega baayo. Yaa tigta wax xijaab ka raba ewel, ani waa isqaaqaawiyaahe timaha bannaysa ewel. Timo bannaysa maa iga tagto wuxuun imarsiine tagoogaa ka qari. ما والنتها هاد الكور دكتور بانتي ويحو غير المعد عاد كليا بكو كجرب فان بادان ايه ساس اوسفين بير ابي دلا بي سوغيان ماركي نينكو اغمره ومدخي سو تاكتان بير او المعد عاد المعد عاد كليا كجرب وا غارنتي ما مقلي جرت ماني باك غارنتي اي ام ماي عدان از باك غارنتي هذا المعد عاد للويسكور وا دلا يا ادم هذا للويسكور ادو ادق هنا مدوبا hadda marka hal waanan ku sheegayaa mar dambe oo yaynaa arkay marba waligaa ninha aaminin my dad waa oo nin ah ana nina buu guuri ana nina aniga i way dibi weeri never ever trust ninha aaminin wali